maamulka gobolka mudug iyo maamulka degmada galkacyo iyo sidoo kale odayaasha ku dhaqan magaaladaasi galkacyo ayaa shir isugu yimaadeen oo ka dhacay aqalka shirarka ee gobolka mudug waxay uga wada hadleen sidii looga wada qayb qaadan lahaa bilicda magaalada iyo sidii loo hirgelin lahaa mashruucyada dhismayaasha wadooyinka laamiga ee la doonayo in laga hirgeliyo magaaladaasi galkacyo sidoo warkani magaalada galkacyo uu naga soo diray wariyahayaga burhaan maxamed cabdi shir ay isugu yimaadeen maamulka gobolka mudug maamulka degmada galkacyo iyo odayaasha degmada galkacyo oo lagu qabtay guriga shirarka ee gobolka mudug ee magaalada galkacyo ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii looga wada qayb qaadan lahaa hagaajinta bilicda magaalada iyo sidii loo hirgelin lahaa mashaariicda dhismaha wadooyinka laamiga ah ee magaalada galkacyo la doonayo in laga hirgasho kusimaha guddoomiyaha gobolka mudug axmed muse nuur yare ayaa ka hadlay ujeedada shirkaasi hadda aqoon bay u baahan tahay qofna inuusan hadhu cid eedayn baa rabaa cabdicasiisna ma wato idinkuna ma wataan inta aadnana talatallaabayn maynahayna jow mitir baa imanaya waa ku dheshanaya hadalka anaana diray cidda laga rabaa inay wax hagaajiso inay wax toosiso inay wax jabiso inay wax calaamadiso waa dowladda kamani waxba ma sameeyo waddadii aad oo 10 mitir ka dhex samee oran mayna marka 3 kilomitir zaa'id weeye wadadu dhul badan bay imanaysaa meel 3 mitir ayaa ku jirta gebiga 3 mitir ka bannaan tahay kambariga unta wadada aadi 10 mitir ka dhex samee oran mayna topografi iyo geometry baa ka horumaraya wixii la jabinayo dowladda jabinaysa kambarigu wax ma jabsho wadadu iyadoo socotana lagu murmi mayo sidaa ma u dareemaysaa wadadoo socota qoriga laysla hortaagi mayo markaan salaxno oo dhammaystiraa kambarigu gelaya taasuna intaasay noqonaysaa duqa degmada gaalkacyo ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada gaalkacyo cabdicasiis jaamac nugaal ayaa ka hadlay muhiimadda wadooyinku u leeyihiin bulshada gaalkacyo oo magaaladu ma taqaanaa wuxuu ah oo wado wanaagsana oo shacabka meesha degan anfacda inaynu samayno taa waxa weeyaan waa inuu isaga hor haddii xakamaddaas laamigu maro daawur waaweyn ay marayso gurigaasi see meesha uga dhisnaan karaa weeye dadka ku jira amnigood seebu noqonaya caaligal ma tahay in wax yar laga doono yaa jabin haya ama meeshii wadda ku soo beeganto haddaynu kan ka leexanno cidda jabinaysa waay waxa markaa hadda inoo harsan waxa weeye sida guddoomiyuhu sheegay qof toosiyo wadadii waxaanu la xiriirnay meesha hay-adda wadooyinka puntland waxaanu waxaa soo didhaan ninka puntland ugu haysta toosinta wadooyinka ninkaana waxa weeye waxaan ka codsanay inay dhaqsan ugu soo diraan ninkaasi waa imanayaa dabeedna wadada waa u toosinaya qaar ka mid ah odayaasha gobolka mudug ayaa ka hadlay sida ay diyaar ugu yihiin samaynta wadooyinkaasi iyo ka qayb qaadashadooda wadadu waa loo baahan yahay wax badan baynu waxaynu codsanay magaalada bilicdeeda iyo laamigeeda iyo sidee dhaqankeedu yahay inay iska keen bedelo oo laynoo hagaajiyo annagu waxaan soo dhoweynaynaa oo raalli kana oo diyaar u nahay ciddii hor diidanba inaan ka hortagno wadada quruxdeeda tan iyo tii kaleba horta taasi haynaga baaboodo waxaan isla qaadanaynaa waddo kasta habboonideeda meeshay mudnaanteeda leedahay in loo ogolaado oo ay marto annaguna dadka hortaagan maba ahinba magaalada iyo galkacyo baan ka hadlay waa la raadnimayow waxaanan la odhan jirin waa mana yirin mana yaryarin waxaynunaa odayaal ragga meesha fadhiya konta jirka u yar meesha aynu joognaan waa gobolkeennii iyo degmadeennii iyo gurigeenni laba waxyaalood isma keeni karaan gaalkacyo waa la iloobay oo waa lumay oo waa baabaay oo dowladu waa nacday oo wax laga qaban maayo meel kastaba inaan la fadhiisanno maslaxad markii laga qabtaa dhib aanu keenno dani kuma jirto waxaan odhan lahaa wii haatan gurigaa ka dambeeya oo ka dambeeya oo wax laga qabanayo waxaan leeyahay saakaynu wada joogna wax walbabana waxay leeyihiin meel ay ku istaagaan odayaal ahaan innaga waxaana qabtaa marka koowaad maslaxadeenna nagu shaqayno wixii maslaxadeenna ka shaqayno marka labaadna ummaddeenna danteeda aanu ka shaqayno iyo gobolkeenna iyo degmadeenna waxaan anugu odhan lahaa war saakaynu joognaa
gobolkaasi wax laga qabto oo gurigeyga hadda jid buu ku yaalaa gurigeyga jid waa ogahay haddii lagu soo dhacay mudimayo inaynu wax ka qabanno oo saaka annagoo halkaa fadhaa saxono odayaal ahaan dhammaanteen saxono maamulka iyo ummadda meesha dhisaysa jidkii ay wadaan gurigu ku yimaado cagaf in la mariyo nin kastaba ha lahaadee keegan ha loogu horumariya hadii rabeed. Wadooyinka la doonayo in laga hirgeliyo magaalada Galkacyo ee laamiga ayaa waxa ay qayb ka qaadan doonaan bilicda iyo horumarka magaalada Galkacyo. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Galkacyo.